wasiirada kale salaadiinta iyo madaxda kale ee fadhiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan arkayaa dad badan bay sidi cabdillaahinama madaxtooyadu ka mid aha ha ka mid baan ahaa anoo wasaarad kale jooga had iyo jeer madaxtooyada ka mid un baan ahaa kana midna waan ahaanayaa waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo shantii sannadood lixdii sannadood ee ina gudbay oo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaani oo talada dalka gacanta ku hayay xirsi waxa uu ahaa wasiirka madaxtooyada anigu mar waxaan ahaa afhayeenka madaxtooyada oo xaruntaabanu ka wada shaqaynaynay marna waxaan ahaa wasiir ku-xigeen iyo wasiir oo waxaan ka shaqaynayay warfaafinta laakiin maanaan kala fogeyn waxaanu ahayn dad saaxiiba dadka isugu dhow dadka madaxtooyada had iyo jeer kula sugan baan ka mid ahaa waxaan garayaa inuu xirsi xaaji cali yahay nin adag karti badan muddada lixda sannadoodana si sharaf leh oo muuqata u soo shaqeeyey waxaa kaloon garayaa inuu maxamuud xaaji yahay wasiir waayo aragnimo leh shantaa lixdaa sannadoodbana ka mid ahaa xukuumadda oo weliba ahaa wasiirka dowladda duulista haddana lixda sannadoodba isna wuxuu ka mid ahaa buddhigayaasha madaxtooyada marka nin ka soo bixi kara oo karti leh oo adag oo airbootka siduu uga shaqeeyey iyo siduu xirsi madaxtooyada uga shaqeeyey ay labaduba muuqdeen baynu qiraynaa waxaan filayaa in ay noqonayso inaan halkaa warwar ku jirin ammaan iyo sharaf soo kordhi doono oo badan baan rajaynaya aniguna sidii aan xirsi saaxiib ula ahaa ayaan maxamuud xaashina saaxiib ula noqonayaa xirsina dabadaanu saaxiib ku ahaanaynaa waxaan la shaqaynaynaa waxa weeye axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo labadoodaba igmaday mid labaadna waxaan doonayaa inaan fursadun uga faa'iidaysto xirsi iyo saaxiibadii kale ee faraa badnaa ee xukuumadda ka baxay dhammaantood waxay ahaayeen saaxiibaday dabeetana su-aasha iigu badan ee emailkeygana buuxisay telefoonna igu dishay waxa weeye saaxiibada maxaad uga hadhay waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo saaxiibaday wixii aanu ku ballansanayn wuxuu ahaa inaanu foodka meel u wada ridno marka shirka golaha dhexe la wada gaadho ee murashaxiintu ay soo baxdo imikana foodka dhinacoodii baan u ridayaa laakiin waxaan la shaqaynayaa axmed maxamed maxamuud siiraanyo inta uu xilka hayo axmed siiraanyo aniga wuu ii magacaabay wuu isharfay isagaana xaqaa lahaa inuu ii magacaabo xilka waxaa kaluu leeyahay xaqa ah inuu xilka iga qaado labadaba isagaa xaqaa leh anigu xaqa aan lahaa ee ah inaan xilka ka tago axmed siiraanyo waan kala xishooday